بسم الله الرحمن الرحيم. أكو سؤال هذا مركز سهل software business tutorial معنا كيف هذا عبد الرحمن وحين أكو سؤال قد تشيرني chapter 3 لسه وانو حان خاص وادلناي قاب كا لو سمعيو debit كي credit كا ان قابتنا وحان كو قادان دونا انو قطو ساليال عد عد كو قادان اينا كمباني سهل software كمباني ان هوري ان سولاسو transactions كيسا سولاسو براني ان marka transaction ka ugu horeeya hadaan ka bilowno ان transaction A ganacsiga marka la furay ان maxamed jaamac oo ah owner ka company gan ayaa wuxuu maalgeliyay 25,000 ganacsiga marka waxaan sameeynaa mal inaga baahan yahay ayaa waxay tahay sidee T account loo geliya ان maxaa debit ah maxaa credit ah okay T account hadeen eegna marka ugu horeysa waxaan soo galay waxa account leedahay cash oo cusub ayaa imid meeshaas account kaas waa asset maadaama asset yahay soo siyaaday hadii soo siyaadada dhinaca debit ka ayay kaga qormaysa lacagta 25,000 waxaan u naqaanay xeer ah hadii uu debit jiro must be credit sidoo kale credit ba jira hadaba credit ka waxaan noqonayaa muxuu yahay waa another account account kaas waa MJ Capital Maxamed Jaamac Capital waa owner's equity account kani waa lacagta ayaa iska leh Maxamed Jaamac dhinaciisa ayay ka baxday yaani halka ka siyaaday maxuma laakiin dhinaca ay ka yaraatay waa ninka la yiraahdo Maxamed Jaamac sadrada shan laba token credit waxay ka noqonaysaa account MJ Capital oo loo soo gabay Maxamed Jaamac Capital okay hadeen ku eegayna transaction ka halkan transaction B aan wani maad oo isna aan horay aan u soo sheegney transaction B wuxuu ka hadlayaa asset ba la soo iibsaday asset bayna soo galay asset kana soo galay waxaan ku seebsanay lacag lacagtaas waa 1500 sidii muqata cash baan ka bixinay inta aanan hadaba shaashadeena waxba aan ka soo saarin ugu horeen maxaan u sameeyna building bayna soo iibsanay oo waa asset account building cusub maadaama hoos horu jirin account cusub la furay building leeyahay waana asset book midii account kaas ama building kaas waxaan noo sii lacag 1500 marka building ku waxaan u gareynaa inuu siyaaday sadaraded dhinaca debit ka ayaa wax ka qorman account kasta oo asset siyaaday sidoo kale waxaan ognahay hadii debit qornay inuu credit jirayo oo 1500 soo gashay meel bay ka baxday oo ay ka baxday meel kale ka baxayna on cash lacagta inay seenay 25,000 ha transaction kana ku soo barnay ayay ka baxaysaa lacagtani aan isleegno T account building waa u jeedan account ka building ba soo kordhay 1500 ayaa soo gashay oo lacag building oo dhinaca debit ka ayuu ka siyaaday maadaama asad yahay credit keenay cash keenay lacag hore aan ugu jirtay lacagta hore ee muqdisho 25,000 taa imi kama waa lacagtii hore aan u soo gelinay waa account ka duus la account marka la soo noqdo balance ama lacagti hore ugu jirtay waliba ku jiraysa haasaata lacagta imi ka cusub waxay ka baxday cash ka maadaama ay ka baxday cash ku u yaraaday cash ku markasta lacag laga saaro ama u yaraadana waxaa laga qoraa dhinaca credit ka oo asset wuxuu ka yaraadaa dhinaca credit ka plus ka minus ka hadda xasuutaan in 10-dii ee chapter kan ee hore ayaa dib ugu noqon kartaa saad u fahantaa okay waxaan isla fahanay asset ba soo siyaaday assetna u yaraaday marka there's a debit for building and there's a credit for cash okay and transaction si hadan u imaano sidoo kale isna asset ba soo kordhay laakiin marka waa on account within asset ka soo kordhay waxa la yiraahdaa office supplies 900 ayaa la naga siiyay 900 hal naga siiyay laakiin ma ayna bixin waa liability waa in soo amaan on account that means waa liability okay and waxaan isla gaarna office supplies account kale uu soo kordhay waana asset wax ka soo in soo galo oo company in soo galo oo ahanti ama lacaga inta badan waxa weey assets baa loo yaqaanaa asset kuna xeerkiisu waxa weey dhinaca wuxuu ka siyaadaa debit ka 900 baan ka nagu qoran account baa loo cusubta markii horeysay lacag la inuu yeelnay saadaade wax hore kuma jiraan 900 credit ka account paper markasta oo xeerkeeda ayaa wuxuu yahay rulekeeda waxay ka siyaadaa wii siyaadaa account paper oo wax kordhay oo siyaaday markasta wax soo amaahna way kordhisa laakiin dhinaca credit ka ayaa wax laga qoraa waa sida xeerku yahay si kale oo ka fudud aad u fahmi kartid waxa weey office supplies box soo galay waa asset lacag baa soo siyaaday dhinaca debit ka ayaan ka gelin lacagta soo siyaaday 900 ahayd hadaba lacagta soo siyaaday xagee bay ka soo gashay adiga balaas bay kugu tahay wax kugu soo kordhay office supplies ku hanti kugu soo kordhay yey ka maqan tahay hantidani cidda ay ka maqan tahay bay credit u tahay cidda ka maqan tahay waa account paper waa dadka inta ku leeyahay banaanka jooga sadaada maadaama ay ka maqan tahay credit baan ugu qoreynaa dhinacooda waada way ka yaraatay lacagta si ka dan faano lacagtaas waxay ka yaraatay qoladii ee wax ka soo ibsatay ee suuqa joogtay ama meheradii aad baa chaas ka sameysay way ka yaraatay lacagtaas
marka waana credit ugu qorna way xeerka debitka iyo creditku waa xeerarka ugu muhiimsan inta aan ku jirna financial accounting dad badan oo course kan financial accounting dhigtana ama arkeena waa meelaha ugu bad ee uu ka yimaado khalkhalka ugu weyn maadaama ha debit ama credit ah aan la kala saari kan laakiin waa fudud yahay simple way aad u fahanto okay salaahana wuxuu ka hadlayaa transaction fee waxa weey lacag baa la bixiyay payment on a loan lacag deyn ahayd ayaa laga bixiyay oo office supplies ki 900 aan soo siisanay aanu soo iibsanay ayaa qayb kamid ah aanu bixinay 400 konta baan cash ku bixinay marka ugu horeysa maskaxdaada waxa ku soo baxaysa in lacag cash la bixiyay cash ka uu yaraaday haye sidoo kale account paper la nagu lahaa ayaa saqaar naga bixin qaas ka bixinay saadrada isna uu yaraaday way haddaba laakiin labada yaraad baa kala gidsan waayo cashka lacag hore aan ugu jirtay 2000 oo meela 1500 oo lacagti hore ku seebsanay buildingka 400 konton oo lacagti imika aanu iska bixinay office supplies isku bixinay yaani khadkan cas qaybta casaanka markasta waxay ku sheegaysaa transaction ka imika aan taaganahay weey ayaa ku saabsantay kuwa madawga waxa weeye transaction hore aan u soo dhaafnay lacagahoodii ama balance-kooda ayaa wali ku jira laakiin qaybta cas waa in isla fahan inay ka imika taaganahay waa imika waxaan bixinay 400 konton oo credit ah credit-kii waxaan u yaraaday lacagteenii waxaan leeyahay cash-kaad way yaraatay haye maxaa dhibit noqonaya hadeenu naqaanay account paper marka kasoo deyn la inagu yeesho markasta oo lacag deyn la inagu yeesho dhinaca credit-ka ayaa lagu qoraa oo lacagtii cagaas bay ka badataa laakiin marka deynta lanagu hayaan iska bixino de waa in opposite-keedii waa inay yaraataa lacagtii saadraadeed dhinaca debit-ka ayaa lagu qoraa 400 konton xeerkuna markasta wuxuu yahay inaad wax aad credit meel ka geliso account card debit inay galaan 400 konton marka ugu horeysa dhinaca cash-ka dhinaca credit-ka ay ka galaan account bill box-na waxa ay galaan dhinaca debit-ka taas waxa weeye markasta wax alla wax credit-kaaga iyo debit-kaaga oo dhan marka hadhow taas soo barigno ganacsigaaga waa inaad isleekaada waana waxa loo yaqaano double entry laba jeer gelinta lagu sheegay waa sidan waxaan jeclahay waxyaalaha aanu sheegnay ama tusaalayaasha aanu ka hadalnay transactions-ka inaynu si fiican isla fahnay markasta waad isleedahay waxa waad fahmi weyday fiidiyoga dib ugu yari cesho waxaan jeek it meelaha aanu soo marnay waxaan jeclahay inaan si wanaagsan isla fahnay inta aynu cashar kan la mida ama ku xiga chapter-kan aynu u kulmi doono waa macalinka Fahd Cabdiraxmaan oo idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh